Assalamu alaikum, hello and welcome to Sarah Gluten Free. If it's first time that you come across this channel, please subscribe, like and share. Don't forget to put the notification bell on so that you are notified whenever I post. If you are a returning subscriber, thank you so much. Please like and share the video. Maanta halkan waxaan ku sameynayaa canjeero gluten free ah oo la isoo weydiyay gabdho walaala ah ay dhaheen burka gluten free ah canjeero nooma noqdo. Anigana waxaan ku tusayaa inuu canjeero ka fiican tan kale uu ku noqonayo. Fadlan videoga bilow ilaa dhammaad dhammaystiro. Waxaad arki doontaa burka aan ka sameeyay, habka aan u sameeyay. Waad ka bogan doontaa insha Allah haddii aad weli su'aal qabtid xagga comment section-ka igula soo xiriir insha Allah.